waana intaad ku dagaalamaysaan inaan magaalada Boora ma idinkoo saacad musaalay idinka xukumeen dhulka sheegashadiisa nabo muran baaba ka taagan in gadabursi leeyahay inaad idinku leedina waa kun labada dhinacba sheeganaya taa anigu maxkamad kama iyo dahayda caalamka idin isla tagi laakiin su'aasha aan ku idin xadeeday hadii taa ka dhula oo saacad musa degan yahay nalama hoos geynaya magaalada Boora ma saasad leedahay هل يمكنك ان تكون هناك من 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 يمكنك way arinta doorashada way isku deynayna tan maamul goboleedada ka xisa badan oo nooga macaan oo aanu doonayna cirka kursigiisa waxa nooga muhiimsan inaanu airportkayaga xukuno iyo magaaloyinkayaga oo garxajis Soomaali dhex qaado su'aasha aan ku diinayo waxa weeye ilaa gadabursiba qaranka uga sheekay waa kuwana ku deemo ku dhageysan maayaan marka waxaad leedahay deegaamada lixda goobood mi arabsiya waxa dhan sheekh nuur baa ku aasan sheekh reer nuur aan ugaasi ugu horeeyay gabiilay baa ayaa lagu caleema saaray maxamed cabse ina sabatar baa ku dhashay gabiilay aadan yunis magaalada wajale iyaga aasaasay bay leeyeen magaalada wajale kala baro bar ganacsiga iyo magaalada iyo deegaanka iyo beeraha qayb dhan bay leeyeen dhulihii abdulki iyo beeri laga qaaday iyaga joogaan hadii tan iyo arabsiyo wixii ay gadabuursi u dhex fadhiyaan ma waxa dafiraysa reerkaasi inay gobolka awdan iyo deegaana iyagu ay degan yihiin ama la wada deganaadaba iyagu ay degan yihiin inaanay maamul goboleed iyo badhisi kareen maadaama caasimada ay gacanta ku hayaan awdo maamul goboleed waa waxaad sanka markii dadka soo dhawaa raali kay haddana ejaabo run had oo buug joogsi oo waa intuu gaar u leeyahay dukaa kale dadka deegaanka ku degan yahay jacmiyo gaxaj haddii labada ogolinta wax war dhisan oo dawladdiisa laga wasaxayn beesha gadabuurshaha bay isay ogol yihiin wax
حوالات سنسان أدوه تهذا كهذا عيسى إسكده تهذا بس أكون سعد موسى عيسى النهضي عيسى إسكده أدوه تهذا كهذا لو أدوه مياد أقلانا إسا إن الله لسا تمام ملكا مادا مدلئ دي ملكا مدى ديگانا دان أنا قبل ديگانا ما أنا قلت لكم الشيء هذا طبعا أنا ديجاني إذا هنا إسبانو لكتي أو إنه ما هو لك بس سوقيه أنا قلت هذا أنا قلت أنا ما كشخ يعني أنا هورا ورا هذا على مصان ديجاني ذي هو كا أنا كاتلنا أنا كلا أتشامنا وديجاني إسا وعند بدي كل شوي لكن لو هذا بيرو والله هم يعتقد أنا قلت لكم طبعا واي مركا واحد عدو ديارني سان قبل كي قبيلة سيد صاحرة كراي من حلب عندي سهرة إن لحد قبض قبيلة لجو صدرة إن حبتها وحوي بلحار لوجان دیگه بگ ایلا یه بک یه دیگه نه دستنا دیگه ما این خواصی ما دارن نگهبیل این خواص که اینا قابلی دین دوست نیمار بکار شو اتا. absolutely absolutely این قبیل قبل که اگر هش اوای وارمر به حد نزدیک آتی قابل کلا وقت داخلی او تو اصلا خارو باید قابل جوا وی داری دیگه نه بدن باهوشی میل آو چاله بکار این ما مقدار اینجا قبل نیمار لو یه جواب هم سب اسیم Absolutely. Wait, أنا أقول لك يا عيسى ما يعرف حق أنا دخل في عدد كبير وده قرطان على كشهنا وهبرت على وقصة بحدين أود الاستهدي نقول كان يبوق أن هذا بكم بيت تفتيه ده وهذا كرتون بس تون جي يو سيرك عشان بيجي ورقة فري الله بعثنا سعال وقرا ريا قد بورس أنت أصلا بتغري سا سوما سا سا دخل في هذا المفهوم أنا كأو كحديث بره كاملي كانت هناك مجموعة من الأشخاص هذا هو أنا هالك أنا كم بيتيرانو أنا بقول لك هيك هالك هسويس كي يلا أو هذا دادو أنت تسكف لي ستي ساحة تري لحد جوابه دجالا من مايو ده واحد دادو كساحة عيسى أنا هك ساحة إلى عيسى أنا لبوب بمايي صدق هذا دادو بس ساحة أما وين عيسى هالك هسويس كساحة ده هذا هبارة ولا يبلو خلي ديكو كراه ده قد بروس يديك الدولة دي حكومة أو هي أو سيلع فدية ما رأي تاعه لا بد عيسى إذا هذا يديك قد بروس يسوى رئيسة العقلية اللي نجي من هي هلا السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته اللي بنا العدالة. وانك السلام يسودو. يا أذن كعك قاضي وحوي سنتي بس مرة سعيد. هاي سودو. يا أذن ودو هاي مقرف. ها. من كان في كل هاللي ينار كيو وحو كهر اللي يمل مل لقي يمدي قرني ورا قرني ورا. سفعة. خير والبدب كيسه.
qashito samaroon siciid waxaan u sheegayaa inay jaamacadda amudis ka xiraan inay qalinka tuuraan inay qoriga qaataan inay loogadoodii awday state samaystaan inay xuutiyiintii kala soo degaan wixii ay kharash helaan baddaas fiila isku yaacaa bay noqonaysa marka nin walba gobolkiisa ha qaato wax isku haray ma jiro garxaji islaan dhulkiina goosta habar awal wixii ay goosataa goosato dhibaanta kaga goostay nin nin u dooday kale ma jiro meel walba wixii dadki bale isku wadiina ay isla wadaagaan wax isla qaban kolba alxaq nin walba dhulkiisa ha qabsado way ha qabsado ha qabsado ha qabsado arrintaasi waxay kasoo fushay ninka ugu sarreeya dalka muuse biixi la yidhaa ayaa talada gooyey ala liibaan ka timid maaha tusmaro ka timid maaha tuu ka timid maaha dhulbaxanta tu garxad siyaasa kale ka timid maaha way lixda goobood xaggay ka tirsanaanayaan ma waxaa idinka idindiri gelinaya inaa haysataan sida galmudug maamul goboleedka caasimadiisu awdalto gobola iyo degmada gabiile ee gobolka marad jeex ka tirsan taas timasaaki abuur masaaso taas shacab lixdan goobood waa lix goobood awdal ka mid a waa taariikh gunaystihiidu ka kala qaybiyey baa sidaa yeelay wax qoran bay ahayd isku soo durdurgiyada wixii dowladnimo ee markii dambe nin walba awood reernimo oo ushaar dowladdu adeegsanay haddii uu deeqiixayo dee taasi waa shii kala de laakiin waa shii cad oo awdal ka mid a lixdan goob ilaahayiyo umad bay ogtahay shacab muusana hadday dee dowladnimo iyo shaar ku qaadanayaan ay kusoo durkayeen taasi waa tu laga gudbi doono de oo waxa weeyaan wax soconaysa maa reer walba markuu qorgiisa soo qaato dee nin walba nima ninka maaskaanay nin walba deegaankiisa bu ku noqonaya nin walba deegaankiisa garxajisaa tahay deegaankaaga leedahay habar awalkeeda ha yeelato wax alli iyo wax doorasho oo dhacaysina ma jirto somaliland ninkaasaa ilaahay kusoo qatarayo dhegokaasi ninkaasi sambiraay aad iyo aad baad inay meel dhisano jamhuuriyada ahaatay fiicnayd oo dee reer walba uu maxaa ku dhahdaa la wada wadaago oo nabad lagu noolaado laakiin way dhici weyday dartii nasiib xumo markaasu ahaa way duntay markaas amaroon awdal stiid muufin ba ayaa ugu fiican shirka lagaga dhawaaqay bisaba waa in la xoojo waa in wixii dhaqaalaa la qurriyo waa in dil iyo dibad maxaan ku dhahdaa go-aanka qura la wada qaato waa in dee ayada reer walba ka tashado dee haddii kale waxay noqonaysaa in dee in waxay noqonaysaa dee maalin maalmaha ka mida dee reer iska ka qabsado dee wal iska faalan doona ha dhowto albuursi waxaan leeyahay mar walba meel sii dhacsay usacabtumaan somaliland waxbaa usacabtumina inta daba or ordaso muuse iyo heegadiisa waxa weeyaan nin walba maanta wuxu ka wadbanaanaya ninku ka hubato markaa ni baasha urursadaan leeyahy oo inaga daayo jaamacaddii amudeedna kama dhigaba meel kaamo qoryaa lagu xiray aad iyo aad baad umahadsantay bunjigagna waa kaleer waayahay si wacan ayaa qof waliba dee dabcan aragtidiisii uga dhiibtay idaacadda radio al cadaala